فرطان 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 يا بو أها أفكودي أفكودنا أوحنا أنا حيو أمور وحالة وريا حرا بسم الله الرحمن الرحيم ما أنتوا هاي تاريخه تاي كوبي صدق كبش الله بيتمنات سنة كلبكون يلا بعتن وحن هل كان كوع دينا إن أنا نمتلين حملها كسو بيحدونا شركة سولجاي كسو عضه تيل أمباستوري مجال ذا هرجيسة هل كان ساكو حيسوي ميد صحفيين تكه والجلا مجال ذا هرجيسة وح حسيد مدن أنت يا ذا هل كان فريدة وحن لا درينا إن نجاب بدن أو كسو كان قبل ذا كل دوان سومالي لان أنا وانت عسنا كوع حضلينا أفكودي وحن عدينا إن أنا جودهان قضبضة iyo masuuliyiinta maanta shirkaasi kasoo bixi doona aanayna matalin sababtuna waxa weeye in shirka la afduubay oo cid gaar ah gacanta u galay isla markaasina aanu ka turjumeyn masiirka saxafiyiinta ee ku sugan Soomaaliland isla markaasina sidii ururka Soolja ee horaba aan uga mid ahayn ee loogu talagalay wada aan ahayn uu qaaday taas darteedna aanu anaga halkaasii masuuliyiinta kasoo baxaa aanayna matalin isla markaasina aanay qayb ka ahayn go'aamada halkaasii lagu soo gaaraa sida ay seegtay sagal beeldeeq saxafiyiinta halkan ku shirsan ee qaadacday shirweynaha Soolja ma matalo kumana nagumana matalaan go'aan kasto ka soo baxa dadka dooran ee shirka ku qabsanaya Talan Pastor waxaan halkan ka sheegaynaa in arrinta Soolja ka socota oo mas'uuliyadeeda leeyahay gudoomiye hore ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamed Cabdi Jaamac oo isagoo aan mas'uuliyadii ururka aan wareejin siyaasadda ku biiray isla markaa ilaa hadda hadimo iyo luqabasho la daba jooga Soolja horseedna waa burburkeeda 2013-aad oo maanta waxay isugu yimid wariyasha reer Soomaaliland oo ka xun ka warwarsan oo ka walaacsan hanaanka ururkii saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja loo afduubay ee maanta lagu dooranayo xubno dooran oo la iska sii wada ogyahay waxaa maanta ururkii saxafiyiinta Soomaaliland halka dhigay ee dareenka mideeyay waa cadaalad darro iyo nin jecleysi loo garba duubay ururkii ay ku mideysnaayeen xirfadlayaasha warbaahintu gudoomiyihii ururka Mr. Xuuto oo muddo 6 sano ah soo maamulayay waxa uu ugu abaalguday kuwii uu maamulayay inuu ka dhigto balaafon siyaasadda uu ku galo maantana uu baqtigeeda halka dhigo waxa loo aanaynayaa Xuuto oo ah gudoomiyihii ururka Soolja inuu maanta waxa halka ka dhacay mas'uuliyadeeda uu isagu leeyahay gabay hadraawlahaaba waxaa ku jirtay isasiinta taad iyo aniga iyo anaa hubaa ikhtiyaarka gaarka cid kuma ahaato marka cid qof jecel qofkii u raacaysaana ma jirto waxaanu soo saarnaa cududda warbaahinta madaxa bannaan waxaanu saxiixi doonaa maanta halkaa ku saxiixan 100 saxafi magacyadoodii saxiixoodii oo muujinaysa awoodda iyo tirada ay leeyihiin saxafiyiintaas waxaanu la tashanaynaa walaalahayaga xirfadlayaasha saxafiyiinta wariyasha gobolada Soomaaliland ku dhaqan waana midnimo aan wax ku doonayno waxaan ku dhawaaqi doonaa mabaadi iyo midnimo iyo urna mideeya insha Allahu ta'ala assalaamu calaykum waraxmatullaah maanta halkan waxaa isugu yimid saxafiyiintii ka hawlgalayay magaalada Hargeysa iyo in kale oo la mideysan oo ku nool gobolada dalka annagoo ka soo horjeedna shirka xaraanta ay ka socdo Hotel Ambassador ee lagu imaamaday saddexdi qof aanu horan shir jiraa qabtaan oo si sheegay saddex qof la dooranayaba shirka waan ka soo horjeednaa hadda nahay saxafiyiinta Soomaaliland ee ku nool gobolada iyo degmooyinka dalka waxaan ummada reer Soomaaliland u sheegaynaa in aan shirkaasu matalin dadka lagu dooranaya saxafada Soomaaliland
سولشانا اي مانتا نوغودن بيسو هدو نايس حفين تنعون كشانينو وانو سميسانينو دلد اولين هاي ان وحيالا شركة ان انو وان كود لليلي وحكامي دا وحان شاقين انو هاي مشارحو ترتامي سولشا قبيالة دا كي چرتو حليقولي ورهير كي نوو كومت شريعي بحاد دونيسا مركا وحان لأي اي ميدان رهير هاين او قبيالة دا هاين ايا ما تهلكان نميدايسو اسوك هايا كنتي أنا أقول لك أن هذا المستقبل هو مستقبل الصحافة في الصومال. السلام عليكم ورحمة الله.